wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah xulka qaranka Soomaaliya 17 sano jirada ayaa soo gaaray finaalka tartanka isreebka Sakafa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay qaar kamid ah safiirada dalalka caalamka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan xafiiskiisa kula yeeshay safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Talyaaniga iyo Kenya gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ayaa loo magacaabay Liibaan Cali Yarow ururada saxaafadda madaxa bannaan ayaa walaac ka muujiyay xariga loo geystay xogeeyaha ururka SJS dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Yeedsooman ee gobolka Hiiraan ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulan la qaatay waqti ka socda qaramada midoobay dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka qayb galayso sirka wada tashiga hay'adda IMF guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta